Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabteena qiimaha badan soo dhawaada, halkani waa Haqabtiri School of English. Waxaan idin wadnaa maanta cashir wada sheekaysi ah, waana cashir aad iyo aad muhiim u ah, ama wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Cashirka marka intaan u gudagelin koor ogeysiisir, waa muhiim ah. Iskuulka Haqabtiri wuxuu ku hayaa koros English oo free ah. Kooraskaasi wuxuu soconayaa muddo 5 bil ah, waxaana lagu qaadan doonaa buugaag kala duwan insha Allah. Fadlan, haddii aad daneynayso koorsadani, fursadan waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno, ama waxaan doonaynaa inaan uga faa'iideyno dadka baahiya luqadda Ingiliishka qabo. Fadlan, marka haddii aad isleedahay fursadani, waa fursad qaali ayay kuu tahay, nagala soo xiriir WhatsApp nambarkan qaybta hoose ku qoran. Nambarkan hoose ayaad nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Marka cashirkeena ayaan usii gudagelaynaa. Conversation waa wada sheekaysi. Wuxuu leeyahay who wrote the letter to you, who wrote, macnaha cashirkan laba qofood ayaa ku sheekaysanaya. Wuxuu leeyahay marka who wrote the letter to you, yaa warqadda kuu soo qoray? B ayaa u jawaabay qofka kale, wuxuu dhahay my dad aabahay ayaa wrote the letter to me, warqadda ii soo qoray. My dad aabahay ayaa wrote, wuxuu ii soo qoray the letter, warqadda, to me aniga, when he was on a business trip, when markaasna warqadii isoo qoray, he was on, wuxuu ku sugnay ama wuxuu jooga, on a business trip, macnaa safar ganacsi ayuu ku jira, macnaa business trip, business waa ganacsi, tripna waa safarka, marka safar ganacsi ayuu ku jira xilligaas. Okay, wuxuu leeyahay marka did you keep the letter, da warqadii macnaa ma xafida, marka ma ilaalisa, did you keep the letter, warqadii ma xafiday ama ma ilaalisay, ma dhowrtay? Yes, uliha, I put it in a folder, waxaan geliyay folder, macnaa baqshadan geliyay, macnaa whenever, mar walbo, I am down, macnaha aan degana ama aan fadhiyana, reading his letter, inaan warqadiisa akhriyo, would be a good way, waxay ii tahay hab wanaagsan oo to cheer me up, iga farxinaysa, to cheer, erga GM ab waa ka farxin, marka would be, waxay ii noqonay waa a good way, hab wanaagsan oo to GM ab oo iga farxisa, macnaha mar walba fursad helo waan iska akhristaa, u leeyahay markaan akhriyana macnaha farxad ayay dareensiisaa, ayuu leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay marka what was the letter about, what was the letter about, warqadda maxay ku saabsaneyd, maxay ka hadlaysaa, what was the letter about, maxaa waay warqaddu maxay ka hadlaysay, ay ku saabsaneyd. Wuxuu ku leeyahay marka he told me, wuxuu ii sheegay about his new workplace, macnaha goobtiisa cusub oo shaqada ayuu ii sheegay, ayuu iiga hadla macnaha. Aan sidoo kale how was things waa dee, iyo how was things sida sheeyaasha waa dee, halkaas yaala siday ahaayeen, na wuu iiga hadla macnaha waxyaabaha meesha yaala, qaabkay ahaayeen, iyo shaqadiisa cusub, meesha goobta shaqadiisa cusubna wuu iiga hadla macnaha. Okay, how did you feel about the letter, how did you feel, sidee u dareentay, how did you feel, sidee u aragtay about the letter, warqadda oo aabu kuu soo qoray, aabaha sidee baa u aragtay? Wuxuu ku jawaabay marka I was glad, waan ku farxay, uu leeyahay to know, inaa ogaado, I was glad maxaa waay, waan ku farxay, to know, inaa ogaado, that he was fine, inuu faraxsan yahay, sorry, that he was fine, macnaa inuu fiican yahay, that is, he was fine, inuu fiicnaay, asagoo in an other city, magaalo kalena ku sugan, xaaladiisa inay okay tahay, haddii aan dareemo, wuxuu leeyahay aad baa ugu faraxsanahay macnaa, marka glad waa ku faraxsanaasho, fine na waa fiicnaasho. Okay, wuxuu leeyahay do you have a letter collection, do you have, ma qabtaa, ma haysataa a letter collection, maxaa waay meelaha warqadaha lagu rido ama lagu aruursado, lagu xafito, ma haysaa? Yes, uu leeyahaa I collect, waxaan ka soo gurbiyaa, uu leeya all, macnaha the letters, warqadaha oo dhan, from the family, macnaha wuxuu leeyahay familka oo dhan, and friends, iyo saaxiibada intaba, it is one of my hobbies, macnaha sidoo kale arintaas wuxuu leeyahayba waa mid kamida hobbiga aan leeha, iyo waxyaabaha aan jecla inaan sameeyaba qayb kamida waayu leeyahay. Araga, marka erega collecti waa soo ururin ama soo gurbin. Okay, waxaa la dhahay su-aal kale la weydiiyey, do you like, ma jeceshahay writing a letter, letters inaa warqada qorto ma jeceshahay, or ama emails, macnaha email inaa qorto ama warqad caadiya inaa qorto yaa jeceshahay, labadaas midkee baa dooneysaa? Wuxuu ku jawaabay marka I prefer, anigu waxaan jecelahay, uu leeyahay writing paper, letter, warqad caadiya
paper letter waa warqada caadiga inaan qoro ayaan jeclahay. I prefer waxaan jeclahay writing inaan qoro paper letter. Warqada caadiga. Okay, waxaa la do people dadka in your country ee waddankaaga jooga usually write letters. Badana warqadaha ma qoraan. Do people dadka oo in your country waddankaaga jooga usually badana write ma qoraan letters warqadaha. Yes, years ago ode. Sanada ka hor they did ha way qori jireen. Years ago ma hawa. Sanada ka hor they did way macnaha qori jireen warqadaha. Now hada laakin people dadka briva emails waxay jecel yihiin dhanka emailada macna briva waxay jecel yihiin waxay door bidaayaan emailada ay door bidaayaan ay leeyahay. Okay, waxa la what is the difference waa maxay farqiga between u dhaxeeya emailada la isku diro and handwriting letters iyo warqadaha gacanta qoraalka and handwriting letters maxa way iyo warqadaha gacanta lagu qoro. Okay, wuxuu ku jiro marka emailada are much more convenient, way ka haboonaasho badan yihiin then markii loo barbar dhigo letters warqadaha gacanta lagu qoro. Aan ku celiyo emailada are much more convenient maxa way ka haboonaasho badan yihiin ama way ka fiican yihiin then markii loo barbar dhigo letters warqadaha caadiga. Because maxaa yeele ama sababtu waxay tahay they are free to send it. Macnaha waa free in la diro macnaha ayaga wax weyn kaaga baxay maayo qarash kaaga baxaya and they get waxayna gaarayaan dee meeshii loo rabana instantly durbadiiba ama isla waqtigaasba meeshii ama halkii loo rabo way gaarayaan. Okay, however laakiin si kastaba ha ahaatee letters warqadaha are much more special ayaga laakiin si isbishaalsan oo si qaasan ama si fiican. Okay, su'aal kale la weydiiyo waxaa lahay why should we write letters sababtee baan warqadaha ugu qornaa to friends saaxiibada or ama relatives qaraabada. Relatives maxaa laga wadaa waa qaraabada. Okay, wuxuu leeyahay marka it is a good way waa hab wanaagsan ama waa wada fiican oo to show aa ku muujinaysa love jacaylka aa ugu muujinaysa to people dadka UK abroad aa ka taxadirto ama aad danaysid. Marka cashirkii wada sheekaysiga ahay halkaas ayuu nuugu eegyahay. Fadlan haddii aad nala soo gaartay qaybtan ugu dambeysay waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheer garaysid laagna aasaatid si saaxiibad badan ugu gaaro ugana faa'iidaystaan. Fadlan daawada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirsi aad nagu soo biirto. Haddii aad naga daawanayso qaybta YouTube-ka subscribe saar gambaleelkana furasi casharada xiga ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso qaybta TikTok-gana insha Allah follow soo dhe insha Allah halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.